ti wacan iyo caweys wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay halkani waa raadio xurriya oo codka shacabka ogaadeynaya oo aad kaligiisitaan muujada gaaban ee 16 mitirbaan barahaan internetka ku leenahay iyo telefoonada oo aad naga dhegeysan kartaan meel kasta oad caalamka ka joogtaan. waafiidnimo taraadasi baxayso 19 bisha 6aad sannada 2018 saacadda afrikada barina waa 7 caweysnimo buura idaacadda caawadhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay taliyihii guud ee ciidamada booliiska gumaysiga etoobiya oo iscasilay iyo barnaamijkii aragtida algamaaga. dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. marka horese idaacadda waxaan ku furanaynaa آياته القرآن الكريم كها بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نطعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد dhegeystayaal intaasi waxa inoogu dhammaaday aayadihii qur-aanka kariimka ah halka ay aayadahaas idinkaga imanayeenna waa raadio xurriya oo codka shacabka ogaadeynaya. haatanna dhegeystayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo wariyayaan maxamed. gobolka shabeelle wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in daba qoodiga uu gumaysigu ka samaystay magaaladaasi gudaha ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka shacabka ayaa ku dhaqan magaaladaasi. maamulku sheegay daba qoodiga ay ka dhisan magaalada ayaa shir qasaba waxa ay isugu yeedheen waxa garadka iyo waalidiinta ku dhaqan magaalada gudaha ee caruurtoodu jiraan qurbaha gudoomiye ku sheegay magaalada gudaha ayaa waalidiinta caruurtooda qurbaha jiraan ee kasoo horjeeda dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku qasbay inay caruurtooda la hadlaan kuna qanciyaan inay taageeraan gumaysiga iyo adeegyaashiisa. waalidiinta ayaa loo gartaa